ماي ولا أبي مسدين ما هنو دواتك أي ما نسوا حابة أوسي سوالد كأي أو سميسة أدواتك أي ما نسحب سو جليا محكمة صفو لمسدين ما هنو أكون كواد بمعنى حويري حسنا أكون صفرو ده أنا معنا ميرا هاي حاسدة مو حوجا لعكو أرو أروري أنا صدها حاسس درت هذا كان كواد بسوي سمي فاطمة فاطمة بس عايزيني عدا مخلاني اسم حري يرجر ما تقانا أنا هذا لسه القوي اسمه جعلين ها تسجلت غوريا مدام الدلال أتاي غوريا كريس غوريه أو لكال جتو نصو شجرين إذا سنة حسن عثمان آذن وحو كو إذا سنة هاي إلا وكونتو أو كسمي مد كميدا بنجية الدلكا سلامر كانو كو أروريا العقدن لح مليان لباتني لحكن سدح بقولي تضب الدولار قبديسا فاضوما حسن عثمان ayaa ayaduna laba koonto oo ay ka sameysay mid ka mid ah bangiyada waxay qawaarigta lagu aruuriyay 3 milyan 728 kun 399 dollar dhibic 9 senti Xasina Qasin Aways oo ahayd xaaskii hore ugu dhaxday ayaa sidoo kale sameysay laba koonto oo lacagta qawaarigta lagu aruuriyay dhan tahay 2 milyan 747 kun laba boqol iyo 8 dollar dhibic 8 senti Amina Abdullahi Abanur oo ah haaska ay hadda wada nool yiin eedeesane Hassan Usman ayaa sidoo kale waxaa la soo bandhigay hal koonto oo lacagta qawaarigta lagu aruuriyay dhan tahay 813,194 dollar dhibic 5 senti hadaba lacagahaasi waxa ay ahayd mid si qasab ah lagu aruuriyay ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Muqdisho ku nool ayadoo lagu dhibaateenayay bulshada Soomaaliyeed sida uu sharaxayo xeerlaaliye ku xigeen Farxaan Hussein Maxamed mudane gudoomiye waxa kale uu sameeyay sanuhu konta lambar 34 waxa uuna kontadaas fundraising ama ururin maaliyadeed ugu sameeyay kooxda argagixisada lacagtaas oo cadadkeedu u dhayahay 5 milyan 900 oo kun 830 dollar eedaysanuhu sidii maadaama bangiyada dalka iyo shuruucda dalkuba ee bangiyada ay ku waajibinayaan sidaan sheegney inay maraan habraacyo foomkan ayaa asagana uu ku furtay kontadaas mudane gudoomiye foomkaas waxa ku dhagan sawirkiisa sida laga arki karo ayadana waa macluumaad dhameystiran oo intii waa ku qoran sidoo kale waxa ku dhagan warqada dhalashada ee dawladda hoose isla koontada uu foomka ku furtay mudane gudoomiye waa koontadan koontadan mudane gudoomiye sidaan sheegay 6 bilood ayay furnayd lacagta martayna waa lacag 6 milyan oo dollar ku dhaw 6 milyan oo dollar lacag yar ma ah saas daraadeed mudane gudoomiye dadka lacagaha soo dhigaya maadaama ay fami lahaayeen familku koontooyin kala duwan ay lahaayeen dhammaantoodna fundraising ama kooxda argagixisada ay lacag ururin u sameynayeen dadka lacagaha soo dhigaya waxaa ka mid ah Xasna Aways Qasim Xasna Aways Qasim waxay leedahay koontada lambarkeedu ugu dambeeyo 626 ay ugu dambeyso lacagaha mudane gudoomiye ay soo dhigayso markii koontadeeda ay lacagta ku ururiso ayay ayadu u soo wareejinaysaa isla koontada eedaysanaha waxayna u soo dhigaysaa konton kun konton kun lacago dabcan saa ku soo galaya ayaa jira isla eedaysanaha Faadumo Xasan Cismaan ayaa iyaduna soo dhigaysa oo koontooyinkeedii lacagaha ay ka soo wareejiso dabcan mudane gudoomiye waa soo calaamadeynay ayadana maxkamaddu si toos ah ayay u arki kartaa waxaa ka mid ah dad kale oo dabcan kooxda argagixisada u sameeyay arrimahaas saas daraadeed lacagta martay waa lacag ku dhow 6 milyan oo dollar muddo 7 bilood kaliya ayuu fundraising-ka ku sameeyay saas daraadeed eedaysanaha ayay lid ku taacadeyntan wadarta guud ee dembiga maalgelinta argagixisa ee eedaysanuhu sameeyay waa 6 milyan 43 kun 87 dollar waa 6 milyan 43 kun 87 dollar gudoomiye eedaysanaha
لبعض فاطمة حسن عثمان يدنا وحنكسوا هذه نسدح ذا إيدوت أو أحمل جلنا رجحيسو لعقرقيس يو كم النقشو الروح بيسن كنتوا إنك سدى محكمة ظهري إيدن نوغوش يكتي أيان وافقسنا هاي قدنا قدوم يلا عقد جود أي فاطمة كردق ذي عم مالجلنا رجحيس أي كوسا ما يسوي وسدح مليان تضاب بقول لبعضن يسديد كن سدح بقول سجاشن يسجال دولار يبيع سجال سنتي هلك إذا سنة سدحات حسناء ويس قاسم يظن أي سمايسين لو كونتو أو أي أغور ورسيكوح دارق حسدي على الشباب وين قدومي إذا سنة أفراد أي كونتوين كأي كسمايسي وحان نوصور تقشي وكليين أنه اللو هل كونتو وحان نغم كان كونتوين كله وإذا سنة أفراد إلي ده هاي آمنا عبد الله أبا نور لعقت عدد كذا أي مالقلين تكسمايسي وبقول صدح يطرون كن بقول سجاشني أفر دولار لبيعشان سنتي. مودنا قدومي يدت كاسون شجعين يدت فهم ليهين لعقتها توتال كذا لعقتها مالجلين ترجع حساء أي سمايين أفر تولو واللبيه 8 مليون ليح بقول صدني يكوكن سديت بقول سديتني سجال دولار لبيع سجال سنتي. أدي سنة حسن عثمان آذن يكوها قواريتا. ايا اسكال جان قادي سيده او محكمه او شيغي وهو حسن هاد دلال غوريا كلي بيها عن نكاه مغاده مقدشو سنه 2020 ايو كوخا قواريتا او تغي بيرت علي مهدي وحانا لاغلا بلما انو سو شيغو حقتا ددكا غوريا اسكا ايبينيا كو غوريا يبسدا يا سيده كلي كو غوريا دسانيا سي لعقو باده اي قواريتا او قاتانا waxaa sidoo kale qawaarijta ay kula shaqeynayay sameynta akoonada lacagaha loogu aruurinayo eedeesan xasan intuu shaqadan waday waxa uu sheegay inuu sameeyay 12 koonto kala duwan si bangiga uu jahwareeriyo loogana shakin waxa uu mid walba ku qori jiray qof ehelkiisa ah asagoo sheegaya in ganacsatada baadiyaha fog jirta oo ehelka yihiin ay isticmaalayaan waxaa sidoo kale uu sheegay in ehelka qarkood oo xanuunsan lacag loogu aruurinayo eedeesan xasan halkii koonto uu ka furo bangiga waxa uu qawaarita uga qaadan jiray lacag dhan $25 oo kaliya ha guriga madama dalal atay guriga kris gurihi oo kala gato no soo sheegay dhayn akal gadi hada guriga dhan soo sheeg hadii guri oo la dhisa no soo sheegay dhayn bert aan ma hanu wax ha كل نمر بو شغل محل نسران بس لحنا إسران لونه إسران مكان إسران هو محمد إلا ليرا ما إسران أتوا والبيع كرفتي زول بيدي كلا خالق لا يكح كلا آيان دلاد كلا لكن مكان أصل بدنا تشغل محمد كشغل آه محمد إلا نكليرا دلال وها تشغل إسكو مكان مكرم كشغل آه خالق لا والي بيري تربيانو إسكلا شغل آيان كوس آه أنا ما بخاف استمر كل بركة ودميب. لا ما كمكاس إلهي صوع. فرشان طوابع بس كدميب. شان ساعات شلوت مزاف فرطوها. ما كاسن دميب. فر أفرانقت. وحلاج جوا أفر سنة. أفر سنة استحسن ما ناس رجوا. ما لاسا. حسدمك أقبل أنا إسميسي. حسنا مكاسة ماشي أودن بيس حسنا مكاسة أودن بيس يجيبوا مامان كلا واحد أنا اسمه أنا لأن أنا نام بنك شيء مرة موت حفيز كحر لالنت أو جهد بدن كوب حين يدقال ككرن كأك وحا قواريتا قار أنا كوا دن كمالية دوقة بلسن أي شرعي غهور كيني قويس كان وحانا مدول با وسرع عديمة لحري لكونتوين كاستعماليين قاببك الله فري اغلاقية للعقاها مريا سيدو كلي سيدو قويس كان ايقو دومانيين هي ابها كفوغن دبقلك كوحاها قواريتا اها مدنو قدومي كوح دارق حسيدة يا الشباب ما دام دولد الصوماليا كو قادي قلف علاديت ودن عيب بدن تابن اياه islamarkaasna ayagu ay target yihiin oo bangiyadu
regulations iyo shuruucda wadanku ayna ogolaanaynin inay koontooyin si toos ah uga furtaan bangiyada ganacsiga ayay eedaysanaha iyo familkiisu waxay ogolaadeen inay ayagu base u noqdaan waxayna halkaas muddo lix bilood ah fundraising ama ururin maaliyadeed ugu sameeyeen lacag 5,900,000 ah waa 6 million oo wax yar dhiman mas-uuliyadda akoonka waa mas-uuliyad shaqsiya ma aha mas-uuliyad jamaaciya ma aha mas-uuliyad shaqsiya waaye koontadan aniga leeyahay wax kasta oo lagu sameeyo aniga ayaa mas-uul ka ah xasan dabcan wuxuu sameeyey kuboorin iyo inuu dembi geliyo dad laakiin mas-uuliyadda dadka iskale koontooyinkaas ogolaaday inay sameeyaan ayaa mas-uuliyadda qaadaya dabcan qayb uu kala qaadayaa laakiin asagana ayagana mas-uuliyaddaas qayb ay ka leeyihiin oo ma aha mas-uuliyad kaga hadhaysa anigu ma ogeyn iyo intaan koonto sameeyaan iska wareejiyey wax kaga hadhaya maaha mudane guddoomiye lafaha laga hadlay lafaha qofka markuu rabo inuu maalgelin argixiso sameeyo laftiisa saxda ama dhiibayo laf kale oo dabcan loo soo waxeeyey kiisas laga soo shaqeeyey waaye argixisoduna saas oo kale ayay dadka u dhexgalaan bulsho badan oo soomaaliyeed bayna saas dabcan uga dhaadhiciyaan lafaha waxaa laga yaabaa inuu saas loogu soo dhiibay mudane guddoomiye waxaan shaki ku jirin in lacagta laga qaaday dad soomaaliyeed oo si toojar ah looga qaaday inaan dadkaa meeshan ka sheegna magacyadooda ayagay dhib ku tahay si marka aysan qof muwaadin soomaaliyeed oo shalay si baada lacag looga qaatay aanan maanta dhib usoo gaadhsiinin magacyadoodii waan haynaa dadka noocyaday kalyihiin iyo ganacsiyada waa haynaa laakiin inaan meeshan publica ka sheegno waxaan uga turnay inay ayaga naftooda iyo maalkooda kale ee hadda ay gacanta ku haystaan aan badbaadin eedeysane faadumo oo ah gabadhiisa eedeysane aamino oo ah xaaska hadda u dhaxda iyo sidoo kale eedeysane xasno oo ay kala tageen mid walba waxay maxkamadda u sheegtay in keliya akoonnada ay sameeyeen balse aysan ogeyn waxa lagu sameynayey maadaama qofkii mas-uuliyaddooda ay saarnayd ay ku wareejiyeen waxaana mid walba ay ka sheekaysay sheekooyinkii kala duwanaa ee lagu marin habaabiyey dadka uu aabo kuu sheegay aabo hadda markay maxkamaddu weydiisay wuxuu sheegay dad ehelkaa loo sameynayay koontooyinkaas dadka uu aabo kuu sheegay yaa ka mid ahaa intaad haddaad garanayso ayaybisa ogaa ayaybis sheegay oo lacag dibadda loogu qaada loogu ururinayo ha midka koowaad koontooyinka magacaaga ku furan oo aada sheegtay waxaa lagaga qaaday dad soomaaliyeed oo ganacsata oo magaalada muqdisho joogaa lacag si xooga looga qaaday lagu shubay lagu ururiyey oo la yaqaano marka lacagtaas waxaa la dhihi karaa lacagtii ehelka ururinayana hooyo ayay u ururinayan miya may walaa ani waxaa ka ogaa malaan laakiinse sida la iigu sheegay isaa usoo sameeyey waxaa hadda sheekeynaysiin ma u arki maho faaduma adiga intee jirtaa ma qasana jirtaa ya ma qasana jirtaa aan saa sideed yaashe sagaashan sideed yaa okay khayr baa leedahay soo maa ha ilmo waa dhashay sax okay mas-uuliyadda mas-uuliyad waxa ku saaran iyo waxaan ku saarnay waad kala garan kartaa soo ma sax waa yaa aabba ma weydiisay ama ma garanaysay adigu waxa ka dhalan karaa in xogtaada sawirkaaga macluumaadkaaga intaad aad koonto ku samayso inaad aabbaha ku wareejiso oo wax lagu sameynaya aada garanayn may walaa aabbehe masdhihin maahano dhibaata kaaga imaanaysa waxaa aabbaha u siisa oo waalidkaaga aa u samaysay aa dhibaata kaaga imaanaysa xabsi u geliya maxkamad soo fulay masdhihin maahano aan aabbehe soo sameeya udhaa waa soo sameeyey waalidna waayo anigu wiil aa ma dhihi kara aabban kuu samayn kara iyo waa kuu samayn karaa marka wax ii dir waa kasii jeesanaa waa dooni jiray odaygii dib ma u weydiisa ma tiri awa koontooyinka xageed geysa maya taas ma aan dhihin taas markaa intaan aan dhihin anaa xanuunsaday waaliwada guriga hooyaa lii geemadeen anaa tabcaan naqday wa xanuunsaday weligaa xumaada ka weydiin may ilaan qofka markuu xun yahay markaa ogtahay aa wax warsan kartaa maoo ilaan qofkan qof dalaalu ahaa guryah oo kale gadeexna uu sameynaya marka ilaan xumaan maku arkin aad shaki makaa qaadi karaa adi ada maadaama udigeyga aad tahay oo wax dhan dalaal waa meel kasta aa ku ordaysad makaa shaki karaa maya maadaamaod wax
aad markii hore iska dhaadhicisay inuu lacag kugu ururinayo markaad lacagtii oo lagu ururinayo inaad aragtay waxa uu weydiin weeshi intaas ma isla gaarin bee ma qasna ka soo rogtay aad hadda saddexdana kala furanaani ase xitaa markii aad isfurteen kadib ma weydiisa ma tiri away kontooyin maya waaba kala tagnay maxaa weydinaa markaas subaxaad adiga leedahay ma ma weydin wallahi kontada su-aadi maad iska lihi ilaan anaa waxaan usoo tabcaan ahay maoho liil ord guriga hooy liigeeye ma hadleen hataa hadduu ilahay naftiigu soo celiye ilaahay khayr ha siiye ilaaha naftiigu soo celiyad waa tabcaanaan ahay ane micnaha in muddaa daba taagnaay maho ninkan nin oo wuxuu ahaay dalaal oo shaqaysanaya oo ahaay annagana marka mudda badanaa kiraysta aan ahayn oo guryo kira aan degneen marka waxaan dhahay niyo intaanoo dhaqaalaha kusoo maraya kowdhe dhaqaalahan waa kaa muuqdaaye bal nus booska rubucu maanuu raadis oo goof aa degno markaasoo idhaha wax akoonaa la samaystaa akoon ma samay taqaanaa anna waxaan dhahay sida wax loo qora ma aqaanisee wax la yeelaa asigaa i waday saasaan kusoo sameeyey asaa ila socda maalintaa sameyna tilaabta la qaado xigta waxay ahayd wuxuu dhahay waa kuu sameynaa guriga adda waxaa ku qasban tahay inaa akoon aa soo samayso anna waxaan dhahay akoon sida loo sameeya ma aqaan waxbaa la qorqoraaya yaa quraaya wax woo i wada marka asaaba gacantiisa igu waday oo igu geeyey meesha oo shirkadda foomka asaa buuxiyey ani waxba ma qori aqaana markaan dhahay sida hadda dadkan naga dambeeya oo kale ee u fadhiyaan meel loo fariistaa jirto marka waxaan leedhahay foomka buuxi leedhahay asaa warqadaha u geeyey asaa gacantiisa ku buuxsaday ani sabirka oo keliya leega qaaday wax ma qori taqaanaa leedhahay mayaan dhahay bahal qada ii dhiibeen suul kale u saaray bis warqadaha asiga oo wadiyaa haasimikaar cusubaa la socday simikaar cusubaa la socday oo waday oon la isticmaalin soo jeedinta haddaan oo akoon in la sameeyaa maya ani ninkan waa u cabaaday maho waa u cabaaday waxaan dhahay niyo saana u shaqaysanayaan dhahay kowdhe meel aan degna maanoo samaysidaan dhahay marka asigana wuxuu idhahay wadaan akoon kuu samaynaayo waxay lacag lagu keediyaa jiray ma samayne markaasaan dhahay wax lacagta lagu keedinaayo maxay tahay simikaar maho simikaar maanuu yiri akoona la dhahaa ee akoon see loo sameeya qaabka loo sameyna anaa kuu sharaxay oo idhahay wa i wada salaam bangiyo i geeyey oo asiga qabaa maya faadima faadima boosaas inay cedaa maqlaani isma xer yar jirin waa taqaanaa naagaha laysla qaba isma jecleen ha saasaa jirta maxkamadda waxaa lagu hor keenay 15-kii bishii afraad 2024 qiraal aad qortay maxkamadda horteeda aad ku qortay oo waxaa jira aad leedahay waxaan anigoo maskaxaan iyo jir ahaan ka fayo akoono bangi salaama uga sameeyey 15 qof oo ay ka mid yihiin faadumo xasan maxamed faadumo xasan cusmaan cumar xasan cabdallah iyo labadeyda xaasoo kale aamina cabdullaahi abanuur iyo xasna aweys qaasim arrintaas ma jirtaa arrintaas see loo qor uma jirto adaa suulka saaran adiga suulka adaa saaran ma akhrin maba lay akhrin ya wax lay akhrin maaha mana akhrin meeqaad u samaysa adu anigu gabadheedi iyo xaaskii iyo xaaskaas kale iyo wiilka cumar iyo ay sameeyey aad u samaysa a 15 akoon inaad samaysa akoon ma dhama meeqa waa waa ilaa 9 meelaas waa 9 akoon kuwee dul lagu daro waa 12 waa ya haddii kuwee lagu daro 12 akoon waa kuwee lagu daro 12 naqnaya okay 12 akoon inaad samayso macnaheed maxaa waa maxaa way ula jeeda waxaa ula jeeda eelaan u sameeyey ya eelkaan u sameeyey eelkaaga u samaysa qareennada difaacaya eedeysanayaasha oo kale abukaati warsame iyo abukaati cabdishakuur bashiir ayaa ku dooday in eedeysanayaasha aysan gelin dembi ay iyaga mas-uuliyadooda qaadan karaan halka eedeysane xasan ay ku doodeen in uu keliya furay akoonada mudane guddoomiye maxkamadda waxaa laga hor caddeeyey in ay jirto muwakiilkaygana uu qirtay in uu sameeyey akoonno 12 ah akoonnadaas oo u sameeyey dad ehel ah mudan guddoomi sida aan wada ognahay in akoonno la furo lacagna lagu aruuriyo wax dembi ah ma ah balse waxaa dembi ah in lacagtaas dad qaldan gacanta loo geliyo islamarkaana lagu burburiyo dalka mudane guddoomiye muwakiilkayga lama caddaynin dadkii uu lacagta ka aruuriyey oo dhibanayaasha ah mudane guddoomiye waxaa la heli karaa bangi statementiga waxaa ku qoran akoonnadii dadkii lacagaha soo diray waxaa laga tixraaci karaa lambaradii dadkaas waa la heli karaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka maxkamadda ma horkeeni dadkii dhibanayaasha ahaayeen oo daaragtile lacagta looga qaaday
sidoo kale xafiiska xeerlaanida maxkamadda ma horkeenin cadeymaha iyo akoonnada iyo dadka iska lahaayeen lacagaha akoonnada lagu diray oo shabaabka lagu maalgeliyey. Sidoo kale manoocada dadka lacagta loo diray la sheegayo al-shabaab inay yihiin in kale akoonnada kuma qorno. أكون الشباب ليه هاي أو كقرين هاي أما قف جون لا عدي قف كأنا شباب إيه محكمة دل مهركين أكون هذا استعمال كود يصور هذا دمان وحا نجا كفارة قاضي شخص جاء يدهن وانا وحيري إيه سمايا وانا نجا قاطع وح مسؤولية أو كل يهين ملعن أنت وح دير هذا أمينه شخص وح قرمه حتى جعنتي ذوحي قصة إحدى أو ماشى سكتي لما جرى حسن صدق قال قف وح قرما فاضم وأبيهت وحش يكتي إن أب وياري ماشى وياه سلام ماشى وقعت وحرم أنا قصة قاضة قصة أحسن أكون هذا فريد ذا أيضا فريد بدم بأهين وح أنت أكبر أحسن وكل يهنا من سوريا ده نحن قدومي مجرته وانا لدى قيسة ايقين وانا لدى قيسة شخصي ايقون نسبين ايقين محكمة دهورتي دو كشيغة انا سوح ايكو اقين ايسان جري وحان ويدين سؤالك صابسا دقالها انو اسبدر كو يمد فريد دي اكون كاللغا صوب اللابا الا ما انت وح دقالها اسبدره كو يمدنا انا ايسان جري انا ويشيغين حير لاليكو حيقين فرحان حسين محمد ايها شيغي ان شك ايسان كقبين إن لعجها كونتوين كاسي دحمري أي لهاين كوحا قوارتا إسلامر كان اللقود دباتيي شعب كصوماليا دا سياس درادين مدن القدوم هي اللبية 8 مليون اللبية 8 مليون لح بقول صدن يكوكون سديد بقول سديتن يساقال دبيع ساقال دولار واللعج بعد اللوغة قادة دا الصوماليا إسلا دا الصوماليا دا وكلان اللقود دباتيي وفلا لارج حس اللقود فلي وحشكيكم يجر اللبية 8 مليون إن قعنت على الشباب قشي وحشكيكم يجرتو إن مالقلنا رجحستها هاي وحشكيكم يجر إن بعض ده صومالي اللي قادتها هاي وحشكي أنكم يجر إن إذا سنياشون أي شيء فمل أه ما مو يمكن يأذيقوا وصي فمل أو سمعين إذا سنوا سجى محكمة الشلكة ورقري اللبية شنو يتبان كونتا أيو شيء سيدو لو سمعي أيو شيء مودنا قدو حيا عجيب كلا وحواي إذا سنو مروح ولي هاي فمل كي كانوا سمعي مرة وحولي بيرت علي مهدي باللي جيو الشباب باو حيدا سمي سيداس وحي سوكين وح لوا هذا اللي سوكين كرماه ساس درادد وحن محكمة الشرف تلا عن هرت هذا كقرية إنا وحشك يكجرن إنا إذا سنياش وسوا فصل قل إنا نوع عدا إن سوا فصل قدر كبقول لحد إن يصدح إنه دم بدعي دم بمالجلين أرجع حسوا من العق دقيس أو العق تلبي يتون مليانة أي كم تهال العق لحلالي ولو إكسي إنا العق شرعته sidoo kale inay kamid noqosho shabaab inuu waan cadeeyno eedaysanuhu asaga ayaa qirtay dadkana familkiisana asaga ku taxriiday gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Daban oo dacwada garsoore ka ahaa ayaa markii uu dhageystay dooda dhinacyada waxa uu sheegay in dacwada la soo gabagabeeyay isla markaana xukunka ay ka soo saari doonto maxkamadda kiiskan halkaas ayuu ku soo gabagabeeyay go'aan ayay u dirtay xilligan wixii ka dambeeyna kiiskan go'aan laga suga maxkamadda ayaana soo muday doonta fadhiga soo socda ku dhawaaqista dhinacyadana waa soo gaari doontay soo gaari doonta oo dhinacyada waxa soo gaarsi doona maxkamadda ayaa soo gaarsi doonta waxana looga dhawaaqi doona hoolkan maxkamadda oo sabab laga looga dhawaaqi doona fadhiga maxkamadda maanta waa noo xiray yahay xafiiska xilaliya guud ee qaranka ayaa mudooyinkii dambe xoojiyay dagaalka ka dhanka ah kooxaha qawaarinta gaar ahaan curyaaminta dhanka maaliyadda dadka u qaabilsan waxaana gacanta lagu soo dhigay boqolaal dad ah oo lacago u arurinay kooxaha qawaarinta kuwaas oo qaarkood maxkamad ay ku xukuntay qaar kalena wali dacwadooda socoto iyo sidoo kale kuwa wali baaritaan lagu hayo Cabdullaahi Maxamuud Amin Cabdullaahi Qorshe warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho